مجلد هرجيسة إيه عاصمة دول الصومال لو واحد لو قبطي مناسبات لغو شاعين يجي مشرح نمدا مشرح داود حسين فود عدي أو شرح عن كلها وكيلة دي الصومالي لان مناسبات داسي واحد كسو قيب قلي هوقان كو سر سر يي حسب بيقى معارض كاو الدني وهرمود كي يهي قدوم يي حسب بيقى سي دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وقورنتي مداشا سي واحد كاو اللي هوقان كسر سر يي حسب بيقى معارض كاو الدني هوين واحد قرد يا عقال وحانا يكون إرادين شخصية دا داود حسين فود عدي مركا عينو إن شاء الله تعالى دور ورشة البرلمان كانوا قالنا أنه قعدنا مدن داود شيء داود يا الله دردار وري داود هذا إلى هاي وقوتا من إلى هاي وقتنا ما هم قولوا وحاول ندير يا هاي بشيء يعني كلا إلى هذا فوضى عبده أصف جوار وقولني بدري يسكرية يسقوا آه كتب حكاياها كتب حكاياها أريمها بدها واحد مركز سوى حسوس سوى سعود حسوس تاي هاي سوية هاي عبد القيس تاح ترى كهرباء هي تشوف فيني نبان هاي تاح ترى كهرباء هي تشوف فيني نبان هاي الله يبكاه سورة نكال وراه جاميها أرسل كيسة بنان سومالي من واحد ترى أنا سورة بنان كمتشرو نكال داوي ميران سوى حلتين بشيكه جاميها أنا والله رمضو وامد كرسي جاميها جاكي شعلانه iyam maalka jiclaada sida maamulka maanta geeska afrika ka jira ma maamul mas'uuliyaddii iyo kursigii ma jiclaadaan maalka jiclaada laakiin daawud intaan ka aqaano waa qof hogaamin jecel ee maal jeclayn maanta sare hoon bay noo tahay xisbiga wadani inaynu halkan xafladiisa isugu nimaadno ruub caddaa xisbigan in badan ka tirsanaa sidii la sheegayna aanu ku noqonno hal adeeg iyo adkaysi fara badan oo runtii dhiiggii yahay qofka miirkiisu u nool yahay daawud aad iyo aad bay farxad noogu tahay waxaan isla garanayno isu qiraynaabaa jiro oo maxaan ku sheegaa filmaanta daawud ayaa ka mid ah oo daawud soo qaadanaya maanta de isagaa miiska saarano daawud wuxuu leeyahay filmaanta la sheegay isagana taasaa ku dhaafay laakiin siyaasiga iyo bulshada maxay socdaa aragtida socdaa aragtida ayaa kasbada siyaasiga ayaa kasbada waxaan jecelahay inuu daawud kasban doono bulshada uu ka soo jeedo iyo deegaankada codkooda iyo qulubtooda halkan inaan soo joogsanin waxaan soo joogsanay taageerada xisbiga wadani iyo walaalkay daawud oo ah shaqsi aan ahayn meedhaqaate ee ay ka dhab tahay wadaniyadu qofka wadanigu uu ka dhab yahayna in layska rabtaago xaq weeyaan fashilna kula yimaado marka waxaan leeyahay sida aad hal biko u waddo u sii wad waanu ku garab taaganahay waa nin ka soo jeeda reer alleybadi mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waxaan wadnaa daawud haddaanu nahay beesha cabdallaah bakor waxaan noo sharaxan daawud inshaallah bismillaahi kariim waxaan daawud ugu rajaynayaa in aad noqon doonto golayaasha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland golaha ku sharaxantay maanta hil iyo hoon waan iska kaa garab taaginaa haddaanu nahay dhallinyarada degmada axmed degax gaar ahaan nabahda sportiska iyo dhaqanka maanta hawshan aynu wadno oo ah caleemasaarkii hormoodkii daawud xuseen jaamac waynu doonayno inaynu u dooranno baarlamaanka somaliland ee soo socda ee aynu filayno geestiisa isaguna wax madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cerro waxaana ku dheeraaday shaqsiyadda daawud xuseen fuud cadde waxaana farxad weydiiya inaan maanta garab taaganahay mid ka mid ah dadkii la soo halgamay ee xisbiga wadani la soo halgamay oo waa daawud halka waa laga jeediyey daawud tilmaamaha la sheegay oo dhan uu leeyahy waa nin adag waa nin adkaysi badan xisaabta mucaaradku weli dee dowlad may gaarin oo toban sanadood ku dhowaad ayuu ka mid ahaa xisbi mucaarid ah oo aan dhaqaalo bixin oo aan dhaqaalo lahayn marka duruufaha 8 sano adkaayuu xisbigu soo maray
waxba kamay bedelin daawud. Daawud waa ragga xisbiga ku tabcay taladiisana wax kuleh. Maanta hadu dabac yeeshayna xisbiga uu garab taagan yahay sidii u dhan yahay daawud. ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay musharax daa'uud xuseen jaamac fowd cadde, waxaana ku dheeraaday waxyaabaha ku kallifay inuu isku soo sharaxo jagada golaha wakiilada ee Somaliland. La isu sheegi maayo waxa maanta liiska u jeedo ee ay soo galbiseen waxay noo soconaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaynu doonaynaa inaynu beddelno gole 15 sannadood ummadda soo hortaagnaa oo ummaddu waxay xaq u lahayd laga waayey oo maanta aynu ognahay ummaddu hiilkii ay ka rabtay iska daawo iyagu dhaafi waaye dalqadooda. Inaynu beddelno meesha xanaad waxaynu doonaynaa inaynu keenno dadkii aynu arkaynay inay kasban karayaan, dadkii aynu arki karaynay inay yihiin dadka raadin kara xaqa iyo xuquuqda ay dadku ku leeyihiin dalka iyo qaranka. Waxaa naga qarsooray oo aan shaki iga jirin waxaa la sharaxanahay iyo waxa uu yahay.